afar iyo labaatankii saac ee u dambeeyey baraha bulshada waxaa ku baahay ama ku faafay warqad lagu sheegayo in mag ay qaateen ehelka luul cabdicasiis gaar ahaan aabaheed balse warqadda sida ka muuqataba waxaa ku qornaa allah u naxariistay marxumed luul cabdicasiis caruurta ee dhashay aabahood aabahii dhalay ama awoogood taas oo shaki badan keentay in eheladu ay mag qaateen abukaate cali xalane oo isagu ahaa qareenka sayid cali macalin da-uud ayaan xiriir la sameynay isaguna waxa uu sheegay in wax wara aanu ka hayn balse keliya uu ka arkay baraha bulshada oo reerka uu u doodayay qareenka u ahaa sayid cali macalin daa-uud uusan ka helin wax wara oo arrinkaasi ku aadan si arrimaha waxbadan a uga ogaano waxaan la xiriirnay ayuub jailani oo ka mid ah ehelada lul cabdilcasiis waxa uu ii sheegay ama uu ii xaqiijiyey in warkaasi uu yahay war waxba kama jiraanah isla markaana aba cabdilcasiis uusan qaadan wax mag a warqadda soo baxday ayuu sheegay in keliya ay ka arkeen baraha bulshada taas oo uu tilmaamay in iyaguba ay ku noqotay fajac iyo layaab kadib markii ay arkeen caruurta ay iyagu waalidka u yihiin awoogood oo meelna aan kasoo gelin sida uu sheegay reerka cabdicasiis in isaga magta la sheegay inuu qaatay waxa uu tilmaamay in qofka ku qoran warqadaasi ee la sheegay magta inuu qaatay in uu caruurta marxuumad lul cabdilcasiis uu awoo u yahay balse labada famil iyagu wax wada dhalasho aysan ka dhexayn wixii mag ama diyaana go-aan uu qaadan karo sida uu sheegay ayuub jailani aabaha dhale lul cabdilcasiis waxa uu sidoo kale io xaqiijiyey in go-aanka uu e weli yaalo maxkamadda e, maadaama maxkamadda gobolka banaadir iyo ti raacfanka e, labaduba ay go-aan ku qaateen in to si na, a, a, sa, deep, a, la toogto ama la dilo eedeysana sayid cali macalin daa-uud oo maxkamaddu ay sheegtay in xaaskiisa uu gubay sida si lamid a waxaan xiriir la sameynay isna mursal oo ka mid ah ehelka allah u naxariiste marxumad luul cabdicasiis oo isna inoo xaqiijiyay in warka soo baxay keliya ay ku arkeen baraha bulshada oo iyagu waxba aysan ka ogeyn arinkaasi islamarkaana ay, ay beeninayaan muqdisho hadda waxaa ka soconaya kulamo ay isugu imaanayaan ehelada e cabdicasiis oo ay kaga hadlayaan xaaladda hadda taagan ee ah in mag ay qaateen isla markaana waxaa la filayaa warbaahinta in goor dhow ay la hadlaan isla markaana ay u cadeeyaan in ay mag qaateen iin kale maadaama baraha bulshada hadda hadaleynta ugu badan ay tahay in mag ay qaateen dbalse w kusoo korda wararkaooaadanaaaduwansoo wareegoola jaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed haaoaintrnet bala waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fibar ah oo xawaarihiisu yahay mayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan aar unooaa يبقى قلال دقيقة أو أه كو هذا البلاشة